دوميه كحجينك كميش كمامل وناجي لدجالك مصنع سوقا ليبان إسماعيل عبد الله أي ما أنت مر ورباهين تلها الأي وحوكها الله لأن يرر هر سومالي لانا بري وجود بيسي براها أي برشة كحر دو كوا ذي باب تاسي وعبشة كجمو تشنيان نظام كحكومة مدحوين موسى بيح عاد أيش شجعي إني وح بدنا كخل ديهين أنا ليبان أي شجعي إن دني رضا سلو بهين هي عبشة دودا إن أي ميل قارة أبارتو وحاو شجعي وحان صورة قال هاي نظام كسومالي لان أوردن وخلد ياشو لا بل ما سنتين runtii de dastuur baynu leenahay sharci qof kasto muwaadin waxaanu halka dunida badan kaga duwanahay waa qof waxa cabira xurriyadda qowlkiisa arintan dooda shacabka loogu yeerayna baaq shacab ma harto de kulayba arin u baahan de u jawaabid sababta Facebook bu horta ku koobnayd saadiidu ka dad dareen ahaan wax iga weydiiseen runtii arintaas waxay ahayd uun waxa weeyaan arin laba qof ama saddex qof oo isqarinay ayuu xidhan shaar ay u sheegteen shacab taasina shan qalad bay horta lahayd dib u adrin bayna waxa ka hadlayaan mid soo kay waa laga wax laga doodi karo laakiin waxa muhiima intaad ana wax laga doodin ama wax baan la isweydiinin wuxuu qaladaad ku leeyahay in horta la garto qaladaadka ilaahayd oo kala dee ilaa shan qodob lix qodob toddoba qodob bay noqon kartaa horta cid qortay oo deelala hadlo la yiraahdo waxaad qortay wax ka sax demaba jirto oo dad isqarinayay laba qof saddex qof oo intii qol galeen isqarinayay oo waraaqaha isku wada saxeex ahaa magacyada isku far ahaa muhiimad gooni la siiyay ma muuqato laba qodob kale jira wax weeyaan demeel gooni oo dowladu ay dhaliileen ama hay'ad dowladu gooni ay dhaliileen ma jirto qofka muwaadiniga sababtu waxa weeyaan qofka muwaadinka haddii xaq uu leeyahay waxa weeyaan wax dhaliilo iyo wax taageero iyo inuu codeeyaba marka meesha uu ka cabanayo inuu tilmaamo taasina may jirno oo deeqalad kala baad ay jirtay dowladnimaduna su'aal ma wada gasho oo hay'adaha dawladda 99 sano jira ma wada gasho dhaliil laakiin cid waa la dhaliili kara ama wasaarad waa la dhaliili kara ama hay'ad waa la dhaliili kara qodobka saddexaad ee lahayd wax jireen de inagu sharciyan matalaad cid busi marka cidii matalada uu siiyay bulshada mataleysayna ma ahayn qof kasto muwaadin ku cabanaya iyo ku aan cabanaynba dacid buu doorto matasha oo golayaasha sharciga ku matasha marka taasina qodobka saddexaad ee qaladaadka ay ahayd qodobka afraadna wuxuu ahaa demand state wanka miiba lagu soo beegayo dawladu qoniimo cid kasto maalinta qaranimada istiraahda tashuush kufur kama saaray cidii qortay muwaadinimada oo muwaadiniin laakiin waa ula yaqaan nin aan badeeyba halku maray waa ula yaqaanaatay marka taasina qalad bay ahayd qaladka shanaad ee kala jirin wax weyn dhixin adduunka wax xaalada caafimaad la daalaa dhacayo isku duubni loo baahay bulshada wacyigelinteeda xukuumadan imika taagan iyo xukuumadii horeba fursad fiican ma dhanyarta siiya tan maanta madaxweyne muuse biixi aminayna abid tirada xukuumadda ama golowsiir ha noqoto ama hay'ad madax banaan noqotay nambarka ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliland xil qabta ayay leedahay in nidaam la dhaliilo cidna isku ma diidana iyagu markay cid warbaahinta la hadashayna waaba iska duudayo may sheegan in iyagu qoreen ama inay saaxayaan may sheegan waxa ka hadlayeen dareenka jira ee waa soo kilibada wada duubay mid labaad kale qofka bini'aadamka wax weyn hadduu wax dhaliilayo isagu ma inuu saxsanaado inuu soo saxsanaado waxaan arkay iyo ku jira dad professionals ku shaqeeya professionals ku shaqeeyana weaknesses leh marka wax weeyaan dhaliisha cidna isku diidanayaan de banka ugu waweynaa wadarkii soo ka hadlay laakiin waxa jiray laba inoo dhalinyara oo aan ka xusi karo xogayaa xisbiga wadani iyo xogayaa faafinta oo taage shakhsiyeed iyo aan u muujin iyaga horta nusqaan ku tahay iyaga ay nusqaan ku tahay waa imala dowladnimada de waxay u yaqaanaan uun ay u fahmeen uun madax xukuumadda iyo golayaasha iyo laakiin dowladnimadu waa haykalka dhamaystiran asxaabtu waxay ka mid yihiin dowladnimada marka cidda baaq shacab qortayna de cidda dhaliilaysay koobaad maaha xukuumad laakiin wax xisbiyada Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.